دولة الكيثوبيا هي اللوغات اللي دك دكاكويا اللي مدحينها جمرية السبعين لرمضان المصبيه عبدي وحنا حقاش صايبين بعيد ساعتين وجودن بياي تلماميا اللي مدحين بيه, بيه ويصد يارني سفر وكتر يا مجلدها دي الصبية عاصمة الكيثوبيا ra-iisul wasaareha dowladda itoobiya abiy axmed ayaa la tilmaamay in saacadihii ku dambeeyey shirar waaweyn ooa loo kala kicin oo la yeeshay qaybo ka mida wasiirada xukuumaddiisa isagoo kala hadlay sidaay u arkean heshiiska sabgarad ee u dhexeeya soomalilan iyo dowladda itoobiya tallaabooyinka xilligan dhinacyadu ay wada qaadayaan iyo waxyaabaa la doonayo ra-iisul wasaar abiy axmed ayaa waxaa la sheegay inu madaxweynaha jamhuuriyadda somaaliland casuumay toddobaadka fooday nagu soohay waxaana la tilmaamay in xubno ka tirsan xukuumaddiisu madaxweynaha ay safarkaasi ku weelin doonaan ujeedada dhabta ayaa la tilmaamay in mar kale etoobiya ay ogaata aragtida jamhuuriyadda soomalilan iyo inuu jiray isbedel iyo mowquf cusub oo ay ka qabto sabgaradkii labada dhinac u dhexeeyey maadaama somalilan iyo etoobiya uu u dhexeeyey sabgarad dowlado badanee faragelyaan islamarkaana siyaabo kala duwan laisugu dayey in la dhaawaco haddana somalilan iyo itoobiya ay ku adkaysteen adkaysashiga qorshayaashooda waxa muuqanaya in tallaabooyinka la qaadaya xilligan ay yihiin kuwo markaasi isbedello fara badan abuuraya ra-iisul wasaareha dowladda etoobiya door abi axmed ayaa ku celceliyey in somalilan iyo ietoobiya habka iyo annaanka isku fahmeen labada dhinacba u yaaleen cadow aad u fara badan oo isku dayaya in ay markaasi muquuniyaan awoodda labada dhinac ee dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay wada qaadayaan waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo socdaalkiisa haddaba uu yahay mid indhaha si aada loogu haynayo islamarkaana in badan oo ka mid a kuwa kooxun isafgaradka dhinacyadani ay markaasi ku eegi doonaan ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya abiy axmed ayaa sidoo kale doonayain madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudane muuse biixi uu kala hadla arrimo la xidhiidha xaaladda dalkiisa oo muddooyinkan ugu dambeeyey uu ka jiro jah wareer dhinacyo kala duwan a sidoo kalena ay ka dilaaceen dagaallo u dhexeeya qeybo ka mid a qoobiyadaha wadankaasi etoobiya waxaana muuqanayaa in ra-iisul wasaare abiy uu doonayay in madaxweynaha soomalilan uu uga warbixiyo sida xaaladda etoobiya xilligan ay tahay iyo waxyaabaha isbedeli karaa سيدا مغرية سمعنا لكم من الحينا جمهورية دو سمالي لامودان موسى بيحي عبدايا لتلمامي آد حساسي هو وحنا رئيس أحمد ودوني يسيد لتلمامي شركة حساسي قاد أحمر أي ساقة يبيحي أكل يا إنا إقار اسقوا هادان سلامركي نور باهين دو دي بجوغي كان قطوعان سيدا وكرال الشيقي in itiobiya ay doonayso inay ka dalbato madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan muuse biixi cabde inuu kaxeeyo xubnoi itoobiyaan islamarkaana indhaha uu u soo saaro halka ay somalilan ka kiraynayso ciidamada badaha ee dalkaasi islamarkaana wada shaqayntu labada dhinac ay ku dhex marayso madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabde ayaa dhowaan markale ka dhowaajiyey in isabgaradka u dhexeeya dowladaha somalilan iyo itiobiya uu yahay midaan marnaba laga shakiyahaynin waxaana sidoo kale madaxweynuhu xilligaasi tilmaamay in isfaamka ألا بدأ دولة دودو دو يا هميت سامي إنتي سوي آه عسلة تسلا مرك أنا قبل كجيل جري أنا بيحي وشاقي إن رقى قيدا وموجنا يي هذا هذا القاضي إنتو بيهن أيسكر رأسيهن لين على دولة إيطاليا lama oga shirkan xasaasiga inuu noqon doono natiijo ahaan dhinacyadu isku mid ay ka noqdaan balse waxaa la ogayaha labada dowladood midabo midda kale ay ku qabto dad siyaasiya oo aada u ballaahan taasoo keentay in wadamo badan oo ka mida kuwa gobolku ay qaataan tallaabooyin iyo go-aano kala duwan oo la xidhiidha xaaladda isbedel ee waqhti xaadirkane soomaaliland waxay dooneysaa inay soo gabagabayso guud ahaanba jiritaanka la xidhiidha waddankeeda ee bila aqoonsiga ah waxaana dadaal fara badan ay ku bixinaysa sidii wadamo badan oo ka mid a kuwa adduunku ay dhankeeda u siin lahayeen aqoonsii buuxa kaasoo u noqonaya waxaa keliya ee xilliga kan ka dhiman nidaamkeeda dowladnimo somaliland waxay soo gabagabaynaysaa guud ahaan baqorshayaasha dhinacyadan ee la halmaala iskudayga ficilada aan qarsoomi aynin ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada imika taagan waxaana la tilmaamaya in madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi laga doonayo in uu dowladda etiobiya si adag kagala hadla arrimaha <mimit> xilliga kan jira isku soo wadaduuba somalilan iyo etoobiya waxay mar kale wada qaadanayaan go-aano xasaasiya oo labada dhinacba la sheegay inay u yihiin kuwo markaasi fursad ballaadhani ay ugu jirto shirkan xasaasiga ayaa la tilmaamaya in marka uu labada dhinac kooda gaarkii dhammaado in ra-iisul wasaareha etoobiya iyo madaxweyne biixi labaduba ay kulamo kale la qaadan doonaan dhinacyada kale ee xukuumadaha waana midda keentay arrimaha taagani somalilan waxay dooneysaa in ay ka faa-iideysato fursadda aqoonsi ay ka dhex xarkaysa dowladda wadanka etoobiya taas oo aanu aabayeelaynin wax kasta oo la xidhiidha xaaladda hadda jirta waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada muuqanaya iyo sidaa hadda xaalku uu yahay labaduba ay yihiin kuwo markaasi isbedello fara badan laga dhaliyey qorshayaasha soomalilan jiritaankeeda iyo goonisutaaggeeda etoobiya muhiim ayuu u noqday halka somalilan dhankeedana etoobiya u noqotay inay ka hesha deked iyo aqoonsi taasoo ah mid aan la inkiri karin mustaqbal ka dhow siyaasadaha dowladaha itoobiya iyo somalilan ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid aada isugu dhow isna shabahaya waxaana la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya waxyaabaa uu doonaya madaxweynaha somalilan inuu kala hadlo qeyb inay ka tahay arrimo la xidhiidha siyaasadda deegaanadaasi oo qu fulani

وحي لكل انتو قامية داني يدو كلا داشي سيدي وفر الى هوا دا حضل ولق <applause> لدولة دو سمال يسي قد <applause> قد قلاف كد حدو دا كل انكو انتو سعدي واسي دو كلا لسكلاسو ها حضل قادي هل انت دستور كو اهمي دا لسيحي سيد دو رحي سلا بدل ناكا نعرو تمامو انا قنا وحان دبع نسو جيد ان ايكال انت حفي سيدي ونكسين قرمدي مدوبي سيا يار انتن وقو تاقيران اي هادل كي iyadoo sii wadda kulamada sagootinta ay la qaadanaysay madaxda soomaaliyada iyo ergega gaarka ay kula kulantay garowe iyadoo kala hadashay arrimo badan dhinaca kale waxay puntland iyo qaramada midoobey ka wada hadleen arrimaha hortayiintan ay u horreeyaan qorshayaasha horumarinta iyo sidii looga wada shaqeynay iyo sidii labada dhinac arrinkooda dib ay usoo noqon lahaa waxa kale oo la tilmaamaya in si aada looga mahad celiyo hogaamihiisa ciidani in waqtigu uu ahaa mid gaaban balse dhinacyada kale uu ka ahaa mid aad u wanaagsan

وحنال التلمام يأين دا لب بضا نا عاني نعيذي دا نقو نمكو وكيما دا سدا هادا لتبين ايو راقض قاركو دا لشيق ايو حجرا وحياما بضا او مركاسي لدون ايو بلسي عان نقو كرين كواسو لدون ايين لقا مرمو فشل هان سياسة دا ديقان دا <applause> بونترانا ايو ماشي كساري ساقرشي هالبضا ومدحينا اسماعيل ايو وقتي كان اولي ايو وحنال التلمام ايو in puntland ay u aragtay in dowladda soomaaliya ay dooneysa inay iska indho tirto waxyaabo badan oo xilliga kan jira kuwaasoo qeybay ka yihiin kuwa gelgelaya xyaalka siyaasadeed ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinka mudan in markan wakhtigan la wada qaado sida ay markaasi katarina lingi sheegtay puntland waxay ka dhex arkiysay biseyl siyaasadeed waxayna matrs lingi sidoo kale tilmaamtay in puntland dhexdeeda ay ka aragtay khilaafka in lasoo gabagabeeya inay mudan tahay waxaana laysku raacay in ficillada qaarkood ee hadda la muujinayo <muchos> iyo tallaabooyinkan intuba in ay yihiin kuwo markaasi isbeddello fara badan dhalinaya sida hadda muuqanaya waxaa jira dadaalana furnimo leh oo aada loogu muujinayo dhinacyada dadka qaarkood aan haddana haysanin waxyaabo kale waxaana markiiba macquul noqonaysa in laga saaro meesha waxyaabaha jaeraa fikir ahaan iyo aragti ahaamba katariina linga ayaa tilmaamtay soomaaliya

sida hadda muuqanaysa galgaduud oo fadhiisimo ay ku leeyihiin xubno badan oo ka mid a kooxaha hubaysani waxaa ka bilaabmay duqaymooyin kala duwan oo ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamigii ay fulinayaan waxaana laysku raacay in tallaabooyinka la qaadaya intooda ugu badanay noqdaan kuwa laisla ogyahay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariya qorqor ayaa tilmaamay in howlgallada duqaynmaha dhinaca cirkaa loo baahan yahay in si aada loola socdo guud ahaana daawada taminta wararkeen xilig dalmarsagnuo bir youtube-b l sar muqaalada seergr guud ahaana daawada taminta ahbaaraadka shabakadeena wararka dalmar ns iliga aainmg cusubuoobirbog ytub b muqaaa seergar gaarsi daawadayaal saaiibo kaleadubaadsanta kamit joogtada kuwa halka ugu xian hanloobin daawada aragtid iyo guud ahaanba fikradaa qabto inaad nagula wadagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee kumentiga markanna